السلام عليكم صاحبي يال كسو دواده جنالك سومالي توتوريالس فضلا جنالك دياد كعصوبتا سبسكرايب نوصار سيدو كلنا موقالك انو لاقري هدياد هوري نولو جوكتين وحان كلية هاي مر لبات سودو مانتا اي موقال عصوب لمانا تحبكو حرين سومالي توتوريال ميلو البدوني دافيدة جوكتا وحان ادن لاي هاي رمضان كريم اما رمضان ونكسن اما رمضان مبارك een dabcan maanta waxaynu rabnaa inaan bilaawno een course-keeni SEO aha ee dhex inoo maray ilaa ay 5 video aan ka diyaarnay hal baartii aan idin baray oo 5 video ka kooban waxaan rabaa dadan inaan idin baro baartii kale ee markaas qof walbo oo website leh ku haminayo inuu ku guuleysto dabcan halkan sidaad ugu jeedo YouTube-keena wuxuu marayaa 906 subscribe wax ku dhaw ama markaas ku dhawaad 3 bilood ayaan furanahay 2 bilood yani maalmooyin ay YouTube ku furan yahay ilaa ay hadana waxaan yani na gaarsiin laadihin 1k subscribe dabcan kulli janaalkan waxaan u furay dhalinyarada in markaas wax walba aan ugu faa'iideeyo si bilaash ah wax walba markaas yani aan horan lagu sheeginaan u la wadaago halkan dabcan een waa meesha kaliya markaas aan ku wada saaxibnay wax walba positive ah aan ku wadaago كل هدية عادن إذن كشير قرانينا أما سبسكراب عادن سارين عيد كلو سبسكراب سارس مجرتو أو جنال كان وا جنال لان يرو قف كرو دانينا مجرو حد مرك وحارجينا سيدو رقصيها بدن إنا نو قرسي دون تانوان كي سبسكراب يعني إنا نيجبنو أما مركاس يعني عن وحيالها عن سوق بدون مركاس عن اسكدي نمو ونكسون إنا نو دي قلسان أو مركاس وح بدن عن كلفة إيدن أيا ونكسن ديانو كل هران دبعان مركا بليل استيقاء ما دو دبعان هالكا وحا أوجي دا SEO score ama SEO course dabcan halkan waxa ku jira 5 video baa ku jirtaa oo marka traffic-una sida hore idin kugu sheegay waxaan u kala qaybinay laba qaybood kaas oo kala ah organic iyo direct dabcan direct waxaan ka diyaariyay 5 video ee dad badan baa ka faa'iiday oo marka feedback wanaagsan ka falceliyay maanta hadan waxaan rabaa inaan idin baro sida organic loo helo ama Google-ka number 1 aa u soo gelinayd ama page-ka u horeeya u soo gelinayd everybody na oo dream u yahay yani oo ku riyoona inuu website-kiisa number 1 aa u soo galo Google-ka waxaana far badan bay ka saacidaysaa taas oo kamid website ka in lacag badan aad ka sameeyso taas oo mid website ka in visitors badan ay helaan inta lagu soo koobi karo xeelaha aad ka faa'iideysato website ka in Google ku number 1 uu ka soo muuqdo article walba aad soo geliso dabcan website ka muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku bilaabo course noocaas ah maadaama kii hore 5 video aan ka diyaariyay oo direct ah kan ku dhawaad 5 video kale ama 4 video aan ka diyaariyay oo sida marka rank number 1 uu calar lahaa wili organic traffic kaas oo Google search console ka ama Google analytics kaaga soo muuqanaayo dabcan yana ku dheeraan wiil hadii aadan janaal subscribe saarin waxa rajeynaa inaad subscribe saarto sidoo kale muuqaalka aad yani janaal ka share gareyso okay dabcan een website-kan aad arkays waxa iska leeyahay yani macaamil kamida macaamiish Shumar tutorial waxa taalo 23 posti waxa raaw maanta mid ina aan ku tuso aan soo galiyo posti afraad qaab markaas posti diyaarsan ee rangigiis diyaarsan yahay qaabku loo soo galiyo aan isla jaan qaada dabcan waya hadda marka hoosh waxay ka bilaabaneysaa website-kan bay ka bilaabaneysaa website-kan dabcan linkiis hadii aad u baahan tahay waxa ka heli doontaa janaalka description-ka saaran ee Telegram-ka oo ku soo biiri doontaa kadibna linkiga meesha ayuu ku yaalaa dabcan marka hore marka meeshaan imaado waa soo sign up garanaysaa sida loo sign up garay aad u fududahay waa iska soo diiwaan gelinaysaa inaa isla fahanay ayaa rajeynaa hadii aad iska soo diiwaan geliso waxaad imaaneysaa dashboard-kan dabcan dashboard-ka markaas sida uu maado features badan halkan kaaga muuqdo ugu horeen waxaad dooran doontaa midkan ayaa dooran doontaa midkan marka aad doorato kadibna meesha waxa gelin doontaa keyword keyword dabcan waxa la yiraahdaa eray ama markaas waxa mowduuca ka hadlaysa erayga muhiimada uu saaran yahay tusaale hadii title-kaagu uu yahay how to make money online target-ka markaas aad yani keyword-ka aad target gareynayso waa money markaas yani aad ku dadaaliso inaa isla fahan ay arjeena muqaalkan wax badan baa ku fahmi doontaa insha Allah nala joog okay marka website-kan sida uu jeedo xaalad fara badan baa lagu soo gudbiyaa sida finance iyo health and fitness iyo tutorials marka waxaan qaadan doonaa hal posti oo marka health and fitness ah dabcan halkaan waxaynu gudbi doonaa health and fitness labada keyword baan isku la yani raan garanayna طبعا هل تعرفين نمسك الجلسة وحالة هاي عم تربط عيال هاي كدي نمرك وتت كوسار وحالة هذا سرج سرج مرك على ظهور هذه يا سأوجدو يعني بربلا ما كجرا لنك يعني هي يوم أنت عمل مرحلة بعدنا كعلنا sida markaan aan dhaho oo mountain-ka aan doorto wixii marka buur meesha aan ugu jeeda sida uu soo doorto kadibna aan verify dhaho kadib waxa la yahay search mar labaad
طبعا هلكان سيدا او جيدو وحو او سو ساري دونا بشي انت سورة ديسا طبعا هورتا كانو كلاو واناكسيني هالسا افين دي صوفتوا سيدون اي سيدا حكون او قفوض ايا بش سورة ديسا واصلة فاني بيد كوميشن كيسنا يعني والو وحالاق ودا دادك كسوق بيا وحيالا هان عاركيسو اما هالسا افين ديسكا هالو ويريهين تاس نوحي كاسا عيديسا وبسيدكا انو صوم موغضو هادي ميشان لو هاد لو انو هادي هاي قوطة هاي هاس هرجينين اما هالسوقين وبسيدكا ان جوجل كترافيك وكالو هادي ميديم تاها حتا وبسيدكا دو عسوبي هالسوقين مرول بواحد دمت ايكو جرتوا لو واحد دادك سوقود بي ايريهين سياد وفا ايديستو وانا اسلام يالدقين ايادنا سي بي سي واتقانا كوست بير كليك يعني داد كان صوب وقانا سودان يسدحنا نكون اه هادي سود يسدح وقون ايقو تابتان كليك اه جوجل اسنسياجا وحالو لفضونا 0.16 سنتي يعني لحيتو من سنتي لكن دباتو ماشي كدير تاب حياتا هاي SEO difficulty اعطا دباتا نيشان اه ماشي انا وحاكرنو ان كنتم اما افرتن ميلاس انا قطو اما لحن لكن حوغا وير عدد تاي لكن وقوصو عانا نعدم ملاها اوكي مركا انت مركا هيستو وحاسمين ايسا مركا ماشي وحي على فربضن باكو قران تيتلا باكو قران health and fitness articles وكالي طبعا ساوجيدو هادا كان وكالي فيري health and fitness blog وكالي يعني وانا اللو لابكون ايو ساقال بغول وقفا سورة ديسا CBC ديسا واقلوات لابد دولار واي انا اسلفهن اي رجينا ماشي تيتلا وكالي شكرتا اوكي مركا هادي اهرتنا تيتلا وحاقو سمين كان يعني ان وبسيد مركاس عني عام هادا كو سمير وارتكالك طبعا انو انت تيتلا كما قادن انو وحان قادن انا كليا وحاينو مهيمة كيوات كان وان جا قرن سومان انت يا امان نسا دارتن كان نواسودو كلاسني اسنو وكودو فنسا ميشان غلوبال اكريسا يعني ودامات رمانتو انت انجليش اكو احاتو كدي ميشان اكو باس قرنسا مركاس او باس قرسو وحالة قد تاتا hadartan wadamadana hadarta america oo kala taarad ka dhigi karta ingiriiska oo kale kanada oo kale wadan ka harta saar karta laakiin inta badan galo wala wanaagsan in markaas yani aan hadaa inta xaq ha ku soo aragna inta fiiri ah inta ha ku soo aragna 3000 low 6000 inta aan soo kala fiiri ah waxa uu dhahay 3000 low 17000 hada marka wax saas farq u dhaxay mala waa islaameeshi marka si aad u qaadano oo article aad ugu diyaarsano kadibna article keen aan ugu soo dhex celcelino health and fitness lot of time ina fantarjeena insha Allah okay marka website ki waan isku soo diiwaan gelinay keyword ki waan helnay low inuu yahay waan ogaanay inta CBCs oo yahay waan ogaanay bishi inta soo raadisan waan ogaanay okay marka intaas marka soo qaadato waxa sameyn doonta waa soo kubiisinaysa marka soo kubiisato website kana imaanaysa website kan waxaan ka diyaariyay muqaal dhameystiran sida la isaga diiwaan geliyo sida article loogu diyaariyo sida keyword markaas aad target gareynayso loogu soo celceliyo muqaalkaasna waa kana qaybtan kore ayaan ku soo saaray hadhow marka muqaalka dhameystato si degan u daawo okay meeshan ayaa waxaan ku baasi gareynaynaa wixii aan wadanay website kan wuxuu naga rabaa shan word hadda waxaan haysanaa health oo ka turjumaysa hal eray iyo an oo ka turjumaysa hal eray kale laba eray fitness oo hal eray saddex eray baa haysanaa laba naga dhiman labada naga dhiman marka waxaynu ka dhigi doonaa for example oo kale to 2023 oo kale hal ayaan ka dhigeynaa kadibna meeshan waxaan gelinaynaa dhibcaan gelinaynaa saa u jidada waa noo soo baxday next marka noo soo baxday meesha aan u socono marka waa kana SEO keywords aan lugay target iyo related dabcan target kana asaan ka dhigeyna related kana asaan ka dhigeyna ina fahanta ay rajeyna hada labadan waa wuxuu ku soo celceli doonaa article keenna si google ku uga soo muuqdo paragraph kiiba 3 mar 4 mar uu ku soo celin doonaa okay marka next ayaa leedahay next marka dhaawo kadib waxaa ku soo bixi doona waxaa ku soo bixi doona lot of titles title far badan halka kaag soo bixi doona titlada markay ku soo baxaan midkii ku ajiibiya ayaad qaadan doontaa طبعا هالكاسة وجدو إن وحاسوب حي the healthy and fitness industry in 2023 أنا كان قاعدنا كل اللي بيحكوا صوب بحو متك أذك وعجيب يا قاضو وبسات كان وحياك أو بروفيشنال كوكيا سوجد وحياك أرتع أنت سو رايسو استيو ديفيت كالتيس وطلبات مقال كبا ميلك إي في ميلك في ميلك أبدا طبعا سوجدو كان أيام دورنا هنا كان مركز دور تكدي بحالة هاي نكستي next marka dhado oo yara wareegsanaya outline-ki ayuu ku sameynaya outline-kan oo ku sameeyay afar xabo ayuu nasiiyay dabcan afarta waxa leenahay next marka sida uu dhahno
هذا هو نصمينا intro paragraph هذا كلا وبسات كان قرال كأم ارتكال كأم قصة مينا انو هرانا مقال كان وسمي والله وحيالها وعجيب وكيا وحاكمي ده AI دان كلاهتو أما artificial intelligence دان كلا ارتكال هذا سمي وكد دوينيا صوبت ودوينيا بحياتي كواسو حالية وارتكال وبيقوص مينا بغالكي وكنتر انو كوبراجيا كان لكن inta badan wuxuu ku sameeyay kubirad maba galan boo boqolkiiba boqol nadiif ama waxa soo kashan ama lix ama todoba ama saddex meelahaas taada kale mid baan ku sii aan ku sheegayaa yaani artikalka kubiradka marka ka eegayso boqolkiiba boqol inaa hees waajib ma ahan ilaa sagaashan iyo boqol inta u dhaxla xataa baa soo gelin kartaa oo lot of people lagu soo aqbalay sagaashan ilaa iyo boqol inta u dhaxla sagaashii ku haduu yahay sagaalna ee marka balagrism taba caadi sagaashii shan haduu yahay shan ee balagrism taba caadi haduu sagaashii deewa caadi marka hada kan waxaan ku tusi doonaa markaas aan u diyaariyo waxaan isku dayaa anan isbinbod marsin inaan marka aan qaado kadibna aan geeyo een yaani balagarism jeerka hanarad marsinta doon dhawaa sida arbnay bilaa isbinbod aan gasho doonaa hadiis ii sagaash aan aan waa caadi aan gashanayna laakiin hadii mar sagaash aan ku hoos mar waan bedeli doonaa insha Allah okay marka meesha marka intro oo uu sameeyay kadibna waxa leenahay complete yaani wixii marka dhameystirna sameysanayna inta tiga iska saaraysa kadibna waxa leedahay go it go-it marka dhahdo halkaan sa u jeedo waa target-ki iyo related-ki okay marka qaybta ku koray marka imaano inta ayaan taabanana kadib marka taabano meeshaana open dhayna keywordska kadibna faraartana taabanana kadibna kan ayaan saarana hadana mar labaad si furana isla asigi aanu saaran dabcan else and finish okay marka waxa leedahay generate طبعا جنريت مركا على بعض ليس سد أحمر أفر مروكوس وعلينا حتى سأوجد 1 2 3 4 5 6 هل كان قيب أو حكوس وسمي هل كان أونلاين شن مروكوس وعليه وأنا ماشي كلية مركا على الويبسات كا جوجل وقصوا فلان دور هدول هدي وح أكل لس أكو علينا سو يعني وربحين تدو خوار كا عميد مركا بوستيف مهم أو سو بندية ذات قوت سيا طبعا اسبدل ما دريم دونتا قيبت يعني جنس تكنولوجي إذا سو كوافر دونتا ودور دونتا أرجع مركا يعني هل كان في نفس كا كده إنه حاري دونتا جنريت kadib markaas sida jeneral aw raahdo oo ku soo baxayna kadibna qaybtan the rest of AI aya qaybtan soo jeedo 1 2 3 4 idan afar mar ayuu kugu soo celiye halkaan marka AI ku qoranta in waa fur doonta waa taaban doonta kadibna inta fur doonta kadibna waxa la add keyword kadibna health and fitness ay door doonta kadibna generate ayaa dhig doonta qaybtan idan afar mar ayuu kugu soo celiye last waa marka mid u dambeysan idin waa fur doonta add keyword ay aadi doonta kadibna waa ku darsan doonta sidaas la mid ahna generate ay aadi doonta halkan sida u jeedo halkaaga article labadii keyword ee ku rank gareeyneysa google ka article kaga soo muuqato wuxuu kuugu daray ku dhawaad halkan sida u jeedo 25 mar ay ku soo noqotay dabcan kan 6 mar ay ku soo noqotay u jeedo waa ku 2-3 ilaa 6 marka article kan erey loo ahaa markaas google dhinaciisa loo ka ahaa ayaa waxa artikalkaaga uu kasoo dhex muuqanaya 25 jeer dabcan hadaa gacanta ku qoraado waxaa laga yaabaa inuu ku adkaato laakiin wax nadaamsan oo diyaarsan marka kubiraadkooda oo macquul yahay inta ka qaado kadibna spinbot geyso hadii kubiraad uusan lahayn waa sida la rabay dabcan hadda waa 939 word ayaa hadda saan ku haysana waa ku dhawaad 1000 erey kadib waxaa leedahay kubi markaas sida u dhaado inta ay ama doonta kadibna waxa qori doonta website-kaas yaani aan ku soo dhigay key magaciisa een telegram-ka oo description sare ay soo raac doonta waxa dhan aan telegram-ka ku soo dhigay waxba ha soo raadin dabcan marka aan sida u soo gasho u soo booqato waxa taaban doonta ama ka dooran doonta ama uu ku keenin doona yaani meesha markaas oo balagrism-ka lagu burburinay dabcan balagrism-ka si aan u jagarayna marka linkiga soo raacdo inta ay ama doonta inta markaas sida u maado kadib baasta ayaa ku dhidoontaa wixii aad soo koobiyeysane halkan 961 waaye marka 1000 ayaa markaa noogala baahan yahay 4tii kuwan oo dhimma ama 39 waana caadi 1000 ka badan la ka deynta kama yeelay hadda anigu 1000kii ka yaraan boodanaa waa okay inta ayaa taaban doontaa waxa dhidoontaa ama robot kadibna check balagrism ayaa dhidoontaa waxa qaadanaysaa 5 to 10 minutes ayaa qaadanaysaa marka kulli waxa rajaynaa 900 ilaa 100 inta ka dhaxlayna inuu noqoto hadii 900 ilaa 100 inta ka dhaxlayna noqoto waan dhigeynaa xaka shakinin laakiin marba hadii 800 ilaa 100 noqoto waxaan aadi doonaa spinboard insha Allah duray raal
marka website-kan waa ajeeb runaantii ka waran hadii marmarka qaar aanan marmarka qaar waa hela article waxa hela dhameystiran kun iyo wax ah hadana hal kubrad leen marka waa nasiib runaantii sababtoo ah article marka isbiin mod aagiso uu bedelaa article-ka laajadii iyo grammar-kii ingiriiska dhawaaqayso bedelaa tusaale tusaale yani why oo kala marka ingiriiska famous kala yaqaan ay tahay wax kale ka dhigaa adiga garanayn oo ingiriisna laakin dhawaaq kale laakin kan dhawaaqyo ku saxan grammar-kii ku saxan hadana ku bilaa leen ya iska heli karo no one hadda marka waxa rajayna 900 inta ka dhaxay inay noqoto haday noqoto waxa ka shakiin waa qaadanayna marka alaaka dadka noqoto fashil way hadda konton iyo 3 ayay mareena ilaa iyo haddana wax balagdiisa ma xeeno waa meel wanaagsan ku socda 62 maruna ilaa iyo 100 inuu noqdo ayaan rajaynaya insha Allah dabcan marka article-ka marka saam u diyaarsano kubiraadka aan ka jeegareysano kuma aanti article nadaamsan way sawir aan u soo dagsan doonaa kadib marka sawir aan u soo dagsano waxaan la adi doonaa website-kana website-ka sawirada free laga helin linkigiisan waxa ka heleysa telegram-ka oo description saar wax walba inaga ayaa diyaar u ah wax qabso oo fadhiga ka kac dadaal mar walba waxa way isku day inaan naftada dhigiliso wax walba aan sameyn karto okay 93 ayaan mareyna still no balagrism you see wa aragtaa website kan adigoo isbiin bood hadda ka maarantay ayaa markaa wuxuu ku siiyay article oo door meel uu ka kala keenay kulbiladkan uu ka ilaaliyay tabaan hadii aad taqof wax aanu qabsada rabo waa qabsan kartaa oo hal walba wax walba yani si nidaamsan halkan ku la wadaagay waxba kama qartan aniga mar walba dhalinteena wax hub aan u hagar baxayaan jeclaha article ki already waan wadana oo hadaan soo koobiyaysanay halkan baan imaaneynaa kadibna waxaan leenaa new post new post marka aad dhahdo saaxiib mid aan rabo markii aan ku sheegay waxay taa article inaa qortaarta marka aan inta ku habeyso already 25 jeer aan wadataa erayga target-ka ahaa marka waxaa sameynaysaa far ayaa dooranaysaa aanu kulli farta original-ka oo difficult-ka kama helo midaan ayaa inta badan ku sameeyaa maqaalada aniga kulli mid aad dooro kadibna waxaa dhigi doontaa paste paste marka aad aragto sidan ayuu noqonaa article-ku uu isku dhaxayaa koo waxaa ka bilaabaysaa title-kaas ayaa waxaa leedahay copy kadibna waxaa geynaysaa meeshaas ayaa ku leedahay paste kana sidiis banaa waa iska dilaysaa qaybta waa ka bixinaysaa waxaa ku soo haray introduction-kii ayaa ku soo haray halkaan sida uu jeedo waa hal paragraaf oo dhameystiran laakiin waxaa fiican inaad laba aad u qaybiso meel oo dhibic ah ama joogsi ayaa raadinaysaa kadibna waxaa leedahay inter yacni saas aad ugu sakanaysaa si marka qoraalka uu qurux badnaado qofka uusan ugu wareerin waxaa ku soo haray outlink-kii koowaad outlink-kii waa highlight ayaa saaraysaa kadibna waxaa ka dhigi doontaa heading sidoo kale meeshaan dot-kan waxaa dhigi doontaa inter sidoo kale dot-kan kale inter sidoo kale meeshaan iyadana joogsiga ah waxaa dhigi doontaa inter dabcan meel walba inter oo joogsiga markaas waa inaa inter aad dhahataa si marka article-ku uu kugu qurux badnaado inta markaas sameyso kanna sidoo kale technology asna waa dhigi doontaa copy heading ayaa ka dhigi doontaa marka highlight-ka saarto intan inter ayaa dhigi doontaa sidoo kale meesha inter ayaa dhigi doontaa intan sidoo kale xafan meel qaldan aaday inta iyadana sidoo kale waxaa dhigi doontaa inter inta markaas sameyso qaybtaana sidoo kale iyadana waa si kala celinaysaa laba ayaa ka dhigaysaa AI-gan asna sidoo kale highlight ayaa saaraysaa kadibna waxaa ka dhigaysaa heading dabcan article-ka soo ku qurux badnaado waa inaa kala sisikisaa oo wax wanaagsan aan la imaadaa meeshaan qaab qoraalkoodan oo okay yahay dabcan marka sidaas marka ugu kala dhigto kiiba 3 paragraph camal aad ka dhigto kana ku soo haro waa kii ugu dambeeyay isna highlight ayaa saaraysaa kadibna waxaa ka dhigaysaa heading heading marka ka dhigto kadibna inta space aad leedahay intana sidoo kale space aad leedahay intana sidoo kale space aad leedahay halkaana sidoo kale iyadana waxaa leedahay space waa article-kii oo dhameystiran paragraph paragraph leh heading-kii leh wixii dhan leh erayga marka aad ku rangelinayso waa kana meel kastuu ku soo muuqdaa maxaa diidaa website-kaaga inuu marka google-ka nambar uu soo galo tijaabi kaliya isbuucid uu qaado kadib waxaad dareemi doontaa impression iyo click aad aad iyo aad u fara badan halkan imow levels-ka kadibna waxaad doorataa midkii markaas adiga aad ku xirleed ani waxaan dooranayaa health and fitness maadaama health and fitness uu yahay sidoo kale waxaa jirta mid kale waxaa la sameeyaa kana qaadanaysa ka markaas sida uu qaadato kadibna halahan amarka soo qaad waxaa leedahay copy inta ayaa geli doontaa description-ka kaasoo google-ka kasoo muuqana qof marka article-ka uu soo raadiyo sababi karana marka qofka inuu soo jiito article-ka uu imaado ama uu soo helo waayahay saaxib marka wax walba waxaan kugu bara free
sidoo kale waxaan ku baray erayga marka looga ah qaabka loo qaato ama looga baahan yahay inaa u sameysto waxaan ku baray website-kii lagu sameeyay waan kula sameeyay sidoo kale ee kubiraadkii baan kaala jeegay bilaas bimbo 100% naqsiisa u jeedo website-kaaga baan kula soo biliyo heelinkii wixii aan waan kula hagaajiyay marka saaxib hadii aad doonaysaa wax qabsato waa qabsan kartaa neefad gif app fadhiga ka waaye hadda marka waxaan oo dhimanaa waxay tahay kaliya sawir si aan sawir u soo gelinno website-ka oo telegram-ka oo saaran yani description ka ayaa tigi doonta kadibna website-ka markaas sawirada laga helay ayaan kugu soo qori doonaa linkigiisana meesha ayuu ku yaalaa kadib si toos ah waa qaadan doontaa website-ka markaas soo raacdo oo si toos ah linkiga telegram-ka ugu soo raacdo waxa imaan doonta dashboard-kan dashboard-ka marka imaado inta ayaa waxa ku qori doonta marka wax aragto ama category aragto tusaale health and fitness ayaan ku qoreynaa sawirro la xiriira health and fitness ayaan ka raadinaynaa dabcan saa ujeedo kana waa u hooseysa iyada automatically noo soo baxday halkan hadii aad la helayso aan fiin soo qorifo doonta sawirada meeshan ku qoran ayaa mid ka xulo doonta teeda kale mid aan rabaa inaan ku sheego waxay isweydiinaysaa sawir qof hore u qaatay meeshan uu kala degay anuma qaadan karaa yes you can take the reason aan u qaadanaysa marka waxay tahay sawirka marka la degayso AD wata oo kubiraad ah hadii qof kale uu la degana AD kale siina robotka website-ka ahaa marka qof walba sawirka la degay AD gooni la siinaa oo markaas kubiraad inuu san lahayn cadeynaayo hadina fahanta rajina marka health and fitness inta marka meesha ay kaaga muuqato tusaale waxyaalaha meesha ku qoran oo kale to kuwa iska ilaali waa kubiraad leeyahay hadaba arata afar meel ku dhagan oo wax qoraal hoos u qoran yahay isku taaban website-ka halis buu ku galayaa okay marka inta marka imaado sawir health and fitness ku cajibiyay ayaa meeshan ka raadi doontaa aniga kan ayaan qaadanayaa dabcan sawirkii markuu kuu soo dego website-kaaga kusoo laabanaysaa inta ayaa dooran doontaa kadibna upload ayaa dhihi doontaa kadibna waxaa leedahay juice file ayaa taaban doontaa simple way kadibna sawirkii ugu dambeeyey ee aad la soo degtay ayaa halkan ka dooran doontaa dadis simple waa fududdaa marka select ayaa leedahay select marka aad aado kadib simple title-kaana soo qaadan doontaa title marka soo qaadato soo kubiyeysato kadib inta ayaa taaban doontaa setting ayaa tigi doontaa labada meel ayaa waxa ku baas gara doontaa title-kaaga xitaa sawirkaaga google ku kasoo muuqanaya kadib qof markuu ku dhufsan website-ka waa imaanaya life is simple my brother marka hadda wixii dhan oo kula hagaajiyay wax ka dhima malahan sidoo kale marka waxaa ku xasuusinayaa somali tutorial hadii ay tahay booqashada aad kugu horeysa soo booqato janaalka subscribe saar muuqaalkana la garay asxaabtana u sheer garay inshaallah janaalka sidoo kale halkan waxyaalo kala duwan baa kusoo gudbinaa hadda saa ujeeda seo qaybtiisii labaad baan wadnaa blogger dhan dhammaystiran qaabka loo sameysa ku jira sidoo kaleeta waxaa ku jira qaabka lacag loo sameeyo kale muuqaalaan kasoo wadaa affiliate marketing waa bilaaba waa inshaallah ramadaankan dhexdiisa chatgpt wixii ai animation la xiriira hadii aad rabto kuwan inta ay ku jiraan wax walbo inta ayaa ka helaysa inshaallah sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa hadii aad doonayso website professional ah wax walba ay u dhammaystiran yihiin sidoo kale marka kaliya article in lasoo geliyo ay u dhiman yihiin waa soo dalban kartaa sidoo kale adeegyada somali tour ee bixis waxaa kamid ah in marka website-ka lagu dhiso lagu dhisan garay wax walba lagu habeeyo sidoo kale hadii website aalada cilad badan ay ku haystaan cilad bixinta marka aad la wadaagto cilada ay ka bixiyaan sidoo kale hadii aad rabto course SEO ah waa diyaar sidoo kale hadii aad rabto wax walba free ah waa diyaar muhiimadina fahanta rajeynaa insha Allah hadda marka wixii dhan waa habaystay qoraalkii waa gashay dhagdhag waxa waa health and fitness sir description-kii dhammaan wax iga maqan malahan saa ujeedo waan article professional ah waa qaabka ugu wanaagsan article aad uqoro karto kadib waxaa leedahay publish kadibna waxaa leedahay confirm dabcan marka hadda waa kaasa uu qoran yahay dabcan hadii aan dhahno view article-ka aan qornay qaabka uu kusoo bixi karo aan fiirino waa qaabkan qofka soo booqdaha article-kaaga sida uu arkaa inaa aragta wanaagsan soo baan qofka soo booqdaha ah article-kaaga soo booqanaya si uu arko qaabkan uu arkaa qofka markuu soo galo yacni kan letterska leh qofka markuu soo galo sawirkaana usoo baxaayo introduction-kii ayaa bilaabay the health and fitness industry has been a massive growth waxyaalahaas ba in the past few years waxaan buu akhrisanayaa kadib outline-kii baa bilaabanaya kan buu fahmayaa kan alahaan oo paragraph buu ku kooban yahay kana kuu soo haray sidoo kale intaana ku kooban yahay kana kuu soo asaas qofkii yacni wixii oo dhammaystiran inta ku helayaa sidoo kale halkan waxaa ugu soo baxay yacni waxyaalihii markaa ku xigay articaladii la xiriiray oo markaas door inuu akhriso wixii health and fitness ah marka brother aan sister wixii oran inaa kaa jaahil bixiyay ama step by step aan kuu tusay aan rajeynaya inshaallah maalin walbana muuqaal ayaa heli doontaa laakiin waxaa ceeb kugu ahaadina in markaas yacni website-ka dhiirigelinin subscribe-na aan saaran aana sheegarin youtube-ka dabcan insha allah ugu dambeyn waxaan ku leeyahay tan iyo muuqaalka xiga sida ay nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh